kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan halkani waa Garaad TV qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeena waxa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo ku gacan saydhay dalab uga yimid dalka Masar kaasi oo la doonayay in la iskaga horkeeno dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya oo sheegay in ay haatan awood buuxda u leeyihiin maamulka hawada isla markaana ay cawaaqib xumo dhaxli doonto cid kasta oo isku dayda in ay sharciga ka tilaabsato madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay sababta u baaqday kulankii mas'uuliyiinta dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dalka kalana hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka qaar ka mid ah warbaahinta carabta oo banaanka soo dhigtay qorshe halis oo ay ku heshiiyeen dalalka Imaaraadka iyo Israa'iil diyaarado aan la garanaynin oo duqeyn culus ku qaaday saldhig istiraatiiji oo ku yaala gudaha Liibiya isla markaana ay maamulaan ciidamada JNA iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Puuhoole qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allah wada la yiraahdo u diyaar garooba saaxiibayaal wararkan oo faahfaahsan isku soo laabasho habboon mar kale daawadayaal halkani waa Garaad TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan aynu ku horeyno daawadayaal sida aad ku maqlayseen oo dhaca wararka Garaad TV dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iska diiday qorshe ay u soo bandhigtay dowladda Masar kaasi oo la doonayay in meesha looga saaro xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhaxeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya dowladda Masar ayaa u soo gudbisay dhigeeda Soomaaliya in ay doonayso in ay Soomaaliya ka taageerto la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada isla markaana ay diyaar la tahay in ay hub casriya keento gudaha Soomaaliya si loogu qalabeeyo ciidamada dowladda Masar ayaa warqadan ay u soo dirtay madaxtooyada Soomaaliya ku sheegtay in xukuumadda Qaahira ay diyaar la tahay in ay bixiso hub casriya oo lagu qalabeynayo ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya kuwaas oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee hubka sida qoriga loo yaqaano Kalashnikov qoryaha laga tuuro gantaalada kuwa wax laga shiisho iyo sidoo kale hubiyaal iyadoona caawimaadeeda ku soo lifaaqday dowladda Masar in ay doonayso in ay wanaajiso galaangalka dhinaca siyaasadda ee ay la leedahay Soomaaliya laakiinse dowladda Soomaaliya waxay ka wareeshay in xukuumadda Qaahira ay dalabkani ka leedahay hal ujeed kaasi oo ah in ay weeqdo danaha dowladda Itoobiya ee gudaha Soomaaliya waxaana dowladda Soomaaliya ay si cad u joojisay dalabkaasi dowladda Masar sida uu diblomaasi sare u dhashay dalka Masar u sheegay warbaahinta Telegraph waxa uu yiri xukuumadda Muqdisho waa ay ku gacan saydhay damacii dowladda Masar ee ahaa in ay xoojiso galaangalka dhinaca siyaasadda ee ay la leedahay Soomaaliya si ay halkaasi dhabarka uga dooxdo dowladda Itoobiya oo haatan ay kala dhaxayso xiisad ka dhalatay dhismaha webiga Niil waxaana sargaalkaasi la hadlay warbaahinta Telegraph oo ku sheegay in Muqdisho ay diidan tahay in ay ku lug yeelato muranka u dhaxeeya labadani dal ee Afrikaanka ah ee Itoobiya iyo Masar oo sanado badan ahayd awoodda koobaad ee ka macaashta biyaha webiga Niilka ayaa diidan inay ka faa'iideystaan dalalka uu ka soo butaaco webigaasi oo dhaca bariga iyo geeska Afrika iyadoo ay Soomaaliya dareensan tahay in ay Masar culaadda soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya u adeegsanayso gaarista danaheeda qaran iyadoo isku mashquulinaysa labadani wadan sidoo kale sargaalku waxa uu sheegay wargeyskaasi in hubkani ay dhiibayso Qaahira uusan wax badan ka taraynin Soomaaliya marka laga reebo buu yiri inay tahay wada ay dowladda Masar ka soo gali karo Itoobiya maadaama dalalka Masar iyo Soomaaliya ay ku wada jiraan jaamacad
jaamacadda carabta halka dhinaca kalena Soomaaliya ay saaxiib dhow la tahay dowladda Itoobiya. dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday culaadda soo jireenka ah ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya inkastoo aad u amaanay xiriirka haatan ka dhaxeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. waxaana sidaasi dowladda Masar ay ugu guul dareysatay qorshahaasi ay la damacsanayd in ay iskaga horkeento dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay iska diiday warqadaasi kaga timid Qaahira. wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa wareysi u bixiyay waxa uu kaga hadlay awoodda ay dowladda dhexe ee Soomaaliya haatan u leedahay maamulka dhinaca hawada. wasiirka ayaana sheegay in dowladdu ay haatan si buuxda u kontrooleyso hawada guud ahaan dalka oo dhan isla markaana ay ka hortagayso cid kasta oo isku dayda in ay sharciga ka tilaabsato. wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Salaad Omar waxa uu sidoo kale ka hadlay diyaarad laga lahaa dalka Kenya oo dhawaan laga celiyay hawada Soomaaliya kadib markii ay xadgudub samaysay. wasiirka gaadiidka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in aysan cidna ugu dul qaadan doonin xadgudub lagu sameeyo hawada Soomaaliya isagoo sheegay in arintaasi ay tahay mid ay ogeysiinayaan dhammaan dalalka caalamka oo dhan. wasiirka gaadiidka ee dowladda Soomaaliya waxa uu sidoo kale ammaan kala dul dhacay shaqaalaha maamulka hawada ee dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay yihiin kuwa foojigan isagoona si gaar ah ugu amaanay diyaaradaasi laga lahaa dalka Kenya ee ay ka lagigeen hawada Soomaaliya. wasiirku waxa uu xusay in tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay maamulka hawada oo horay fadhigiisu ahaan jiray magaalada Nairobi in wax badan laga bedelay maamulka hawada isla markaana la soo dhameystiray dhammaanba howlaha kontroolka hawada sidoo kalena la soo kordhiyay shaqaale khibrad u leh arrinkaasi. wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa dhanka kala sheegay in haatan dowladdu ay qorsheynayso inay dib u soo celiso diyaaradii Somali Airline taasi oo hawada ka maqan muddo ku siman 30 sano taasi oo sheegay inay fududeynayso guusha ay Soomaaliya ka gaadhay dhinaca hawada. hadalka wasiirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhawaan diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ay xadgudub ku soo samaysay hawada Soomaaliya intaas kadibna shaqaalaha maamulka hawadu ay ka celiyeen diyaaradaasi hawada Soomaaliya. waxaana diyaaradaasi ay ku sii jeeday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland halkaas oo ay u siday qaadka loo yaqaano mirooga ee ka baxa dalka Kenya. madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka hadashay baaqashada shirka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir kaasi oo ahaa inuu furmo 5 bishan July. agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib ka soo sheegi doonto waqtiga cusub ee uu qabsoomayo kulanka la wada sugayo ee golaha amniga qaranka Soomaaliya. Cabdinuur ayaa sheegay in ujeedka shirkaasi loo qabanayo inay tahay inay dowladda ka go'an tahay in laga dhabeeyo ayna ka soo baxaan qodobadan u ah ajandayaasha qaran ee laga wada hadlayo sida ku cad qoraal uu bartiisa bulshada ku soo daabacay afayeenka madaxtooyada Soomaaliya. waqtiga cusub ee uu qabsoomayo kulanka la wada sugayo ee golaha amniga qaranka waxa la cilaamin doonaa xilliga ku haboon ayuu yiri Cabdinuur Maxamed Axmed agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. ujeedada shirka loo madalsan yahay waa in laga dhabeeyo rabitaanka xoogan ee ay shacabku ku doonayaan inuu kulanku dhaco ayna ka soo baxaan qodobadan waa ajandayaasha qaran ayuu hadalkiisa raaciyay afayeenka madaxtooyada Soomaaliya. qabsoomid la'aanta shirka golaha amniga qaranka ayaa xaalad cakiran iyo hubanti la'aan gelinaysa qabsoomida doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada 2020 ilaa 2021. waxaana shirkani uu ahaa mid uu horay u cilaamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib kulan dhinaca internetka ah oo uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada iyadoona lagu ballamay in shirkaasi ballaaran
ballaaran lagu qabto magaalada muqdisho ee xarunta dalka laakiin waxaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay sii xoogaysanayay khilaafka dowladda kala dhexeeya qaar ka mid a dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya sida maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ka soo horjeeda damaca mas'uuliyiinta filla Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiwali Ibrahim Muud ayaa xarunta madasha xisbiyada qaran ee magaalada muqdisho waxay kulan albaabada u xiran yihiin kula qaateen madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray xarunta madasha xisbiyada qaran si ay kulan ula qaataan madaxweynayaashii hore ee dalka oo ah hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran waxaana kulankaasi looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee uu marayo dalka Soomaaliya qoraal kooban oo lagu baahiyay bogga madasha ayaa lagu yiri gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa baarlamaanka Soomaaliya Cabdiwali Muude ayaa madasha xisbiyada qaran kulan kula yeeshay hoggaanka madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya sida gudoomiyaha madasha madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wararka ka soo baxaya kulankaasi waxay sheegayaan in labada gudoomiye ay fariin ka sideen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasi oo ah martiqaad uu u fidinayo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya horay sidaan oo kale ayay gudoonka baarlamaanku iskugu dayeen in ay u kala dab qaadaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii ka horeeyay balse waxa fashilmay dadaalkoodii kadib markii madaxweynayaashii hore ay sheegeen in Farmaajo uu ka soo bixi waayay heshiisyo ay hore ula galeen madasha xisbiyada qaran madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisu waxay muddooyinkii la soo dhaafay cadaadis kala kulmayeen madasha xisbiyada qaran kaasi oo ku aadan in la cadeeyo nooca doorasho ee dalku aadayo iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay in doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacayso isla markaana ay ku dhici doonto waqtiga loogu talagalay sidoo kale waxaa jira cadaadis madaxweyne Farmaajo uga imaanaya beesha caalamka waxaana arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan xilli uu baaqday shirkii uu cilaamiyay madaxweyne Farmaajo ee la doonayay in la isku keeno madaxda shanta dowlad goboleed ee ka jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta filla Soomaaliya waa hagaag saaxiibayaal wararka Garaa TV ayaad wali la socotaan haatan bariga dhexe waxaa si weyn u soo ifbaxaya xiriirka dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay la leedahay Israa'iil kaasi oo haatan lagu tilmaamay inuu ka ballaaran yahay sidii hore ee loo maleynayay sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo bandhigtay qaar ka mid ah warbaahinta Carabta dowladda Imaaraadku waxay coronavirus u isticmaalaysaa inay heshiis cusub kula gasho Israa'iil taasi oo ah tii ugu dambeysay ee madax Carbeed ay xiriir kula yeelanayaan Israa'iil sida uu qoray wargeyska Al-Qudus Al-Arabiya ee fadhigiisu yahay magaalada London wargeyska ayaa waxa uu daabacay in 24 shirkadood oo laga leeyahay Imaaraadka ay heshiis la galeen laba shirkadood oo laga leeyahay Israa'iil si loo hormariyo xalka farsamo loona xakameeyo safmarkani Imaaraadka ayaa markii hore shaaciyay kaliya in heshiiska ay ku jiraan laba shirkad waxaase haatan soo baxaya kuwa kale labadan shirkadood ee Israa'iil waxay wada shaqayn la leeyihiin wasaaradda difaaca ee Yahuudda kuwaasi oo militarigana si toos ah u siiya qalabka ay ku dagaaltagaan bishii Juun 26keedii Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu mashaariic dhanka dawada ah ka fulinayo Israa'iil si loola dagaalamo coronavirus-ka waxaana isla maalinta ay warbaahinta Israa'iil wariyeen in xukuumadda Dubai ay siisay Tel Aviv 100,000 oo agab oo ah qalabka looga hortagayo COVID-19 ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa isna ku dhawaaqay in maalmaha soo socda ay dawladdiisu ka kaashan doonto Imaaraadka Carabta la dagaalanka COVID-19 ka sakow in uu maqan yahay xiriirkii diblomaasiyadeed Imaaraadka Carabta xiriir diblomaasiyadeed lama lahan Israa'iil laakiinse sanadihii u dambeeyay waxa isku soo dhawaanayay labada wadan ee Imaaraadka iyo Israa'iil wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Yahuudda
yahuudda ayaa shirkii golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada qudus bishii agoosto ee sanadkii hore waxa uu ka sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay inay xiriir dhinaca diblomaasiyadda la samaysato qaar ka mid ah dalalka ku yaala gacanka Carabta. bishii December-na wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa Twitterkiisa ku soo qoray maqaal ay daabacday majalada The Spectator oo sheegaysay xiriirkaasi wanaagsanaanaya ee Israa'iil iyo dalalka Carabta. durbadiiba waxaa maqaalkaas soo dhaweeyay Netanyahu oo yiri waan soo dhaweynaynaa xiriir isu soo dhawaanshaha Israa'iil iyo dalal badan oo ku yaala gacanka Carabta. waxaa la joogaa waqtiga aynu hagaajin lahayn xiriirkeena ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Yahuudda. dhammaan dalalka Carbeed kaliya Jordan iyo Masar ayaa xiriir toos ah la leh Israa'iil oo loo arko inay tahay cadawga koobaad ee muslimiinta. dadaalada xiriir hagaajinta ayaa waxay imaanayaan iyadoo Israa'iil ay qorsheynayso inay goosato qaybo badan oo ka mid ah daanta galbeed oo ay ka mid tahay dooxada Jordan. tallaabadaas oo ah mid aad loogu muransan yahay isla markaana ay diideen madaxda iyo shacabka Falastiin. diyaarada dagaal ayaa duqeyn culus waxay ka geysteen saldhigga ciidamada cirka oo ay dhawaan dib u qabsadeen ciidamada dawladda oo caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya iyagoo gacan ka helaya Turkiga. waxaana sidaas sheegay ila dhanka militariga ah oo ka tirsan ciidamada bariga iyo sidoo kale qof goobjooga ah oo degan agagaarka saldhigga la weeraray. duqeynta ayaa waxaa fuliyay diyaarada aan la aqoonsan sida ay tibaaxeen ila wareejo ka tirsan ciidamada General Khalifa Haftar. qof degan meel u dhow magaalada la yiraahdo Simtaan ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay jihada saldhigga goor dhexe oo saqbara. saldhigga la yiraahdo Alwaati oo ah mid istiraatiiji oo ay leeyihiin ciidamada cirka ayaa bishii May ciidamada dawladda GNA ee fadhigoodu yahay magaalada Tripoli dib ula wareegeen waxaana uu calaamad u ahayd bilowga burbur degdega oo ku yimid ololihii weerar ee muddo 14 bilood ay wadeen ciidamada Khalifa Haftar isla markaana ay rabeen inay ku qabsadaan Tripoli. taageerada Turkiga ayaa door weyn ka qaadatay guulaha ciidamada dawladdu ay dib ugu riixeen gulufka weerar ee kaga imaanayay ciidamada bariga ee Haftar. ciidamada Liibiya ayaa helay qalabka casriga ah ee difaaca hawada sare iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwaas oo bartilmaameedsaday goobaha sahayda iyo xarumaha difaaca ee ciidamada Haftar. ila wareedyo Turki ah ayaa bishii hore sheegay in Turkigu ay wada hadal la gashay xukuumadda Tripoli si loo dhiso laba saldhig oo ku yaala Liibiya oo ka mid yahay Waatiya waa saldhigga ugu muhiimsan ee ciidamada cirka ee galbeedka wadankaasi Liibiya. wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Hulusi Akar ayaa ku sugnaa magaalada Tripoli isaga oo Jimcihii iyo Sabtidii kulamo halkaasi kula yeeshay xukuumadda Liibiya wuxuuna ballan qaaday inuu sameyn doono wax kasta oo lagama maarmaan ah si loo caawiyo dhismaha saldhigyada ciidamada cirka. sidaasna waxaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga. ciidamada bariga Liibiya ee LNA ayaa waxaa taageera dalalka Imaaraadka Carab, Russia iyo Masar intii uu socday gulufka LNA ay ku doonaysay inay kula wareegto gacan ku haynta caasimadda Tripoli balse waxaa arintaasi fashilisay xukuumadda Turkiga. kulug lahaanshaha Turkiga ee arrimaha Liibiya ayaa sidoo kale ka caraysiisay dalalka Faransa iyo Greega iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska uu ka digay cunaqabatayn cusub oo ay ku soo rogi doonaan xukuumadda Ankara. dawladda Masar ayaa ka digtay in dadaal kasta oo uu taageerayo Turkigu dibna loogu qabsanayo magaalada istiraatiijiga ah ee Sirta oo ay ciidamada LNA gacanta ku hayaan ilaa bishii January ee sanadkani ay horseedi karto in ciidamadeedu ay si toos ah u farageliyaan arrimaha Liibiya. faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal geysay qasaaro oo ka dhacay degmada la yiraahdo Horufadhi oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta magaalada Puhole. dagaalkani oo u dhaxeeyay laba maleeshiya beelood oo ka soo wada jeeda gobolka Cayn ayaa sababay dhimashada ilaa 4 qof iyo dhaawacyo intaasi ka sii badan. inkastoo aysan jirin cid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kala dhex gashay labadaasi maleeshiyood, waxa wararku ay sheegayaan in haatan xaaladdu ay
qabowday isla markaana uu istaagay dagaalkii u dhaxeeyay labada maleeshiya beelood ee halkaasi ku dirirayay laakiin warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkaasi ay kala dhex galeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ku sugnaa gobolkaasi Cayn isla markaana ku baxay shaqaqada dhacday qasaaraha ka dhashay dagaalka Horufadhi marka laga yimaado waxaa jira dhaqdhaqaaq iyo kale oo ay wadaan maleeshiyaadkii dagaalamay kuwaas oo sababi kara colaad horle oo mar kale ka dhacda deegaano hoostaga degmada Puuhoodle wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas tan iyo kulan dambe nabadee